kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijkan waa barnaamij ay dadka soomaalidu ka faa'iidaystaan hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha caalamka haddii ay tahay arrimaha gaarka ee soomaalida iyo arrimaha caalamkaba toddobaadkan xilligan oo kale waxaynu barnaamijka ku faaqidnaa arrimaha caalamka iyadoo aynu ku eegno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ku soo kordha haddii ay tahay loolanka dhinaca siyaasadeed ee awoodaha caalamka iyo weliba dhaqaalaha dunida iyo waxyaabaha kale qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah turkiga iyo jarmalka oo ay ka dhex tafan tahay madaxweynaha turkiga oo ku tilmaamay dowladda jarmalka inay tahay mid aan dimuqraadiyad shaqo ku lahayn una eg sida ay u dhaqmayeen naasiyiintii iyo faashiinistayaashii arrinkaa oo jarmalku ay si weyn uga caroodeen haddaba maxay isku hayaan jarmalka iyo turkiga oo ah dalal dhaqaale aad u wanaagsan uu xiriir dhaqaale uu ka dhexeeyo gaashaanbuurta netana ku wada jira arrintaa ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa donald trump oo si weyn loogu dhagan yahay isaga iyo obama oo ay ka dhex tafan tahay markan isagoo ku eedeeya obama inuu dhagaysan jiray taleefanadiisa xilligii lagu jiray doorashooyinka waddanka maraykanka wasaaradda cadaaladda maraykanka iyo f b i da maxaa kala haysta xayiraad cusub oo uu trump soo saaray saameyn intee le-eg ayay ku yeelan kartaa dalalka ay saameynayso arrintaasi arrimahaas ayaanu ku eegi doonaa waxaan sidoo kale barnaamijka aad uga hadli doonaa oo aan faahfaahin doonaa arrimaha ku saabsan waddanka britain iyo ka bixitaankiisii midowda yurub iyo aqalka odayaasha waddankan britain oo go-aan aanay dowladda waddankan jeclaysan uu ka soo baxay ciraaq iyo muusil arrinteeda kooxda isku magacaawday dowladda islaamiga oo weeraro culus lagu hayo magaalada muusil ayaa lasoo sheegayaa iminka dhul saxaraa oo aada u ballaaran oo xuduudda syriya iyo ciraaq in ay ciidamo xoog la soo gelisay baqdinna laga qabo deegaano ay horay uga xoreystay dowladda ciraaq kooxdan in ay mar kale qabsato qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa injineer axmed warsame abtidoon oo jooga shifil ahna aqoonyahan soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha caalamka ayaa barnaamijka igala qayb qaata waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga kadib codsiyo looga yimid daawadayaasha muuqaalka t v-ga si loo sii horumariyo carlson t v waxay u wareegi doontaa adeega h d ama high definition kadib markii telefishinku heshiis la galay hay-adda warbaahinta ugu sarreysa qaaradda yurub ee b b c si ay u samayso t v af soomaaliya oo dhex mari doona carlson t v waxa aanu u guuri doonaa frekuensiyo cusub si aad markaa u daawataan muuqaalka telefishinka carlson haddaba satellite-ka cusub waxaanu ku wareegi doonaa bartamaha bisha march ee soo socota waxaana uu noqon doonaa hotbite 13d transponderka 134 frekuensiga 112 ever ever m h z simple rightka 75 ever ever m s y b ga ama f e c ga 5/6 haddaba dadka naga daawanaya qaaradda afrika iyo soomaaliya iyo austreeliyaba iyagu wax saameyna kuma yeelan doono frekuensigan cusub ee aanu u guurayno ee h d ga ah ama high definitionka ah balse waxa uu saameyn doonaa keliya dadka jooga yurub iyo dalalka bariga dhexe haddaba ciddii aan awoodi karin inay frekuensiyada beddesho waxa ay dib u samayn kartaa rasiifarka ay isticmaalayso jannaladiisa ayay dib u soo dejinaysaa kadibna waxa ay ku raadinaysaa alifbeticalka k si ay u hesho carlson t v haddaba mar walba waxaynu ku dadaali doonaa daawadayaasheennu inay helaan adeeg wanaagsan iyo muuqaalo qurxoon ha noogaanin carlson t v barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sidaan hore idinkugu sheegay arrimaha turkiga iyo jarmalka oo aad la socoteen waxa la ysku hayo haddaba barnaamijka waxaa martinoogu ah injineer axmed warsame abtidoon oo aaraaba barnaamijka igala qaybgala waxa uu joogaa magaalada shifil ee waddankan britain abtidoon
kusoo dhawow mar kale maalin wanaagsan waxaan wanaagsan madaara waa baadsanta waata abtidoon jarmalka aada baad ula socotaa siyaasadahooda muddo waad ku noolayd turkida iyo jarmalka adigoo bal noo soo koobaya waxa la isku hayo maxay tahay aada iyo aada ayaad u mahadsanta nadaara waan ku salaamayaa adiga iyo mataqaanaa ragga farsamo yaqaanada ah ee kula shaqaynaya marka xiga waxaan rabaa horta inaan idinkugu hambalyeeyo t v-ga kalsan heshiiska dhowaantan buu la gaaray t v-ga caalamiga ee b b c-da arrintaasuna waxay muujinaysaa dadaalka aada ugu jirtaan t v-ga caalamiga ee kalsan inaad horu marisaan waan idku mahadsantiin haddaan jawaabta su-aashaada usoo noqdo horta waddanka turkiga iyo waddanka jarmalka waxaa ka dhexeeya xiriir aada iyo aada u ballaaran oo dhinac walbaba taabta haddaba waayadan dambaba sanadahan dambaba xukuumadda erdogan oo hogaamiyo iyo xukuumadda merkel iskumay fiicnayn dhowr waxyaabood baana keenay inaan isku fiicnayn ha ugu horeyso turkiga doonaya european unionka inuu soo galo iyada is hortaagtay dagaalka uu kula jiro waxa uu turkigu u yaqaana argagixisada ase uu ula jeedo kurdida iyada lafteeda taageeradu rabay lama siin labada waddo waa laba waddo naagta kula jira saad hore u carabowday hadda laakiin arrintii faraha ayay ka baxday waxaana faraha ka bixiyey oo qodobka ugu horeeya uu yahay nin weriye ah oo jaraa'idka la yidhaahdo debelt ee jarmalka kasoo baxa weriye u ah asalkiisuna uu turki yahay ayaa lagu xiray waddanka turkiga ninkaasoo magaciisa la yidhahda denis yusel marka xabsigaas jarmalku aada bay ugu carodeen ninka waa nin dhalasho jarmala haysta waa nin weriye ah oo shirkad weyn oo mataqaanaa wardoonka u shaqaysa jaraa'idka u shaqaysa marka arrintaas aada baa looga carooday erdogan ninkaa wuxuu ku eedeeyey inuu yahay inuu taageerayay ama mataqaanaa yahay ragga argagixisada la shaqeeya sidaa aawadeed maadaama uu ninkan arrimo sida oo waddanka turkiga dhexdiisa ah khaasatan wiilka uu u yahay erdogan sodonga isla markaana ah wasiirka tabarta ee waddanka turkiga arrimo kulugle ayuu wax ka qoray ninkaani marka arrintaas weeye arrinta erdogan aada uga carooday ninkiina waa la xiray jarmalku arrintaas aada bay uga caroodeen arrin kale waxaa jirta hadba qodob labaad waxaa jira arrintaa barbar socda turkiga saad u sheegtayba wuxuu doonayaa inuu dastuurkii wax ka bedelo dastuurka waxaa la rabaa in laga dhigo presidential mataqaanaa democracy uu madaxweynaha awood badan leeyahay baarlamaanka iyo ra-iisal wasaaraha awoodda laga dhimo arrintaas ayaa afti loo qaadayaa hadda aftidaas erdogan waxaa aada muhiim ugu ah 1,500,000 oo kun oo turki oo doorashada ka qayb gelaysa waxna mataqaanaa aftida ka qayb qaadanaysa ayaa jarmalka degan isku soo baxyo ayay qalqaaliyeen ayaamahanba wasiiro waxaa la doonaya turkiya inay yimaadaan meesha isku soo baxa jarmalku isku soo baxa dhan buu mamnuuca waxaa kale oo jirta arrintii beriga dhowatay inqilaabkii fashilmay kala shaki weyn baa soo dhex galay waddanka turkiga iyo waddamada nato ee ay asxaabta yihiin jarmalkuna ka mid yahay waxaa loo arkay maadaama uu mataqaanaa dad fara badan la xirxiray dad fara badan shaqada laga cayriyey oo weliba kumaanku gaaraya waxaa loo arkay inuu nin dimuqraadiyadii ku tumaraya yahay isaguna wuxuu dareensan yahay in lagana soo abaabulay inqilaabkan waddamada reer galbeedka soo abaabuleen si xisbiga erdogan uu madaxda ka yahay waddanka haysta meesha looga bixiyo nadaaro waa tahay abtidoon dhowaan ra-iisul wasaaraha jarmalka waxay tagtay turkiga laftirkeedu haddana xiriirkii weli wuu liitaa aada buu u xun yahay marka maxaa baqdin oo la qabaa qaar ka mid a jaraa'idka waaweyn ee dunida ayaa muujinaya cabsi in ay cilaaqaadka kala qaataan oo la kala tago jarmalka iyo turkida ayay leeyihiin marka cabsida adigu ma qabtaa in heerka uu gaaro xiriirkan sii xumaanaya ee labadaa dowladood nadaalow heshiiskii mataqaanaa iyo xiriirkii ka dhexeeya turkiga iyo jarmalka dhaawac aada iyo aada u weyn baa gaaray ayna adagtaasi looga soo gabto inkastoo wasiir ka mida wasiirada jarmalka uu maxaa tala yihi war arrinta haddii waxaa jirta dagaal kale oo sare oo geopoliticska gobolka oo dhan ka dhexeeya kaasoo ah turkigu inuu u muuqdo mid mar walba kasii durkaya waddamadii ay ehelka ahaayeen una sii durkaya xagga hooshka waxay arkayaan jarmalku oo isla markiiba u muuqata haddii arrintan faraha ay ka baxdo hadda fara badan kuma taagna hadday faraha ka baxdo hooshku inuu la walaalo imbaalkii turkigu inuu la walaaloon doono
hooshka taasuna ay wax weyn ka bedeli doonto qaabkii amniga mataqaana gobolka balkanka iyo bariga dhexaba wax weyn iska bedeli doonaan hadduu turkigu ka janjeersado reer galbeedka u dhabarka u jeedso taasna turkigu waa kaar uu gacanta ku haysto waa political leverage arrinta waxaa kaloo soo dhexgalay hadda dowladda la yidhaahdo austria oo ka mid a wadamada afjamalka ku hadla kana codsatay european union inay arrintaas soo dhex galaan nadaara waxaa jira dadka jarmalka waxaa jira boog ay leeyihiin oo aan la taaban boogtaas waxa weeye waa nasi deutschland waxaa la dhihi jiray nazigii jarmalka hitler waxyaabahaas xasaasiyad fara badan bay ka qabaan erdogan shalay wuxuu yidhi waxaan u haysanay jarmalku inay mataqaanaa siyaasaddii naaziga ay ka hadheen balse waxaan noo muuqatay inaan ku qaldannay ereygaas ayuu khudbad ku yidhi hadalkaasu hadal waxa weeye dhaawac weyn u geystay dareenka dadka jarmalka ah taas ayaana keentay jarmalku inay wax alla wixii dhaqdhaqaaq ahaa oo haddii ilahay idinkaga leeyahay dadka turkida ah ee jarmalka degan ee weliana siyaasadeed in horta la mamnuuco inkastoo laga hadda ordoga lex inuu yimaadaa laga yaabaa jarmalka siduu wax u qalqaalsan yahay inuu jarmalka yimaado waxay ka digeen siyaasiin badan oo jarmal haddii erdogan laga mamnuuco jarmalka ama lais hortaago inay arrintaas keenayso in meeshaa lagu kala tago oo turkigu uu dhabarka u jeediyo reer yurubwaatahay abtidoon su-aasha ugu dambaysa arrintan haddaan ku weydiiyo jaraa'idka turkida qaarkood waxyaabo badan bay qoreen waxaa ka mid a in jarmalka uu yahay waddanka ishortaagay ilaa haddana hortaagan in turkiga oo dalal badan oo midowda yurub ku jira ka dhaqaalo badan in markaa midowda yurub loo diido inuu kusoo biiro marka sababta marka arrintan jarmalka loogu eedeynaya maxay tahay iyadoo la leeyahay turkida way ka dhaqaalo badan tahay waddamo badan oo european union-ka ku jira haddana waa loo diidan yahay sababta xogteeda maxay tahay horta nadaarow su-aashaasu su-aal meesha ku jirta weeye jarmalku waa waddanka hortaaga turki inay yurub ka mid noqoto taas shaki kama taagna waana waddanka ugu tunka weyne european union-ka balse waxaa jirta dowladda ay madaxda ka tahay merkel waxay ku guuldaraysatay in ay jarmalka turkiga iyo european union-ka isku soo dhaweysa way ku guuldaraysatay waxay kale ku guuldaraysatay in ay mataqaanaa siyaasiyan waddanka turkiga waxyaabo badan uu tabanayo oo ka mid tahay sida hadda ciyaan dhowotaba uu soo bandhigay in fiisaha free looga dhigo turkigu waa waddan dimuqraadiya taasu shaki kama taagna kale shaki weyn baa soo galay shakiga ugu weynna turkiga ayuu galay kadib markii jarmalka horta european union-ka ka hor istaagay markii laakiin inkastoo jarmalku dadaal fara badanna waa sameeyey lacag fara badan bay u ogolaadeen oo lagu maslaxayo ilaa 4 billion oo yuuro ah waxaa kaloo loo ogolaado turkiga in uu xariir ka wanaagsan xariirada kale adduunka ay la leeyihiin ee beec mushtar suuqa yurub la yeeshaan oo iyadana waa loo ogolaado marka waa xaqiiqa horta in turkiga la naas nuujiyo balse tilaabadii turkigu doonaya lama qaado turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo waddan manaafacaadka reer yurub wax ka manaafacaadsada kalaabkan wax ay qaybsadaan wax ka qaybsada lacagtaa faraha badan ee lagu hormarinaya waddamada yurubna qaybtiisa ka hela balse waa waddan aada iyo aada u dad badan islaamna dadkiisu yahay arrintaas way arrinta shakiga keentay ee waddamada reer yurub yidhi war 100 million oo islaam haddaan hadda hoodda isaga soo qaadno da waabana halqinayana waa nagana baaba hafaynaba marka jarmalku guuldarro weyn buu halkaa kala kulmay oo siyaasadeed taasuna waxay ku yeelan doontaa cawaaqib xun haddaan maraykanku soo dhex gelin donald trumpna uma eka nin hadda usoo jeeda halkan oo asaga ayaa dab ku dhex fadhiya waa mahadsan tahay abtidoon daawadayaal qaybtaas ku saabsaneed turkiga iyo jarmalka oo xaaladoodu aanay wanaagsanayn maalmihii ugu dambeeyey ayaanu ka hadlaynay wixii kusoo kordha barnaamijyadeenna dambe ee aanu arrimaha caalamka kaga hadlayno ayaan ku eegi doonaa markan waxaynu u gudbaynaa donald trump iyo maraykanka waxa kasoo kordhay warbaahinta caalamka gaar ahaan kuwa maraykanku waxay si gaara isha ugu hayeen hadal uu twitter-ka kusoo qoray donald trump oo dad badan fajaciso ku noqotay isagoo ku eedeeyey madaxweynihii ka horeeyey obama in uu xafiiskiisii ku yaalay dhismaha dheer uu ku leeyahay magaalada new york in markaa uu telefoonada ku basaasi jiray uu la dhagaysan jiray xilligii uu trump ku jiray doorashada madaxweynaha oo ololihii doorashada uu socday
أفيانو هادلي أوباما أيا أرنتا كتل مامي مدوالية أو أن وحبكة جرين وحانا أو شاقي إن يسان مدحوين أوباما كردق من لقمدا نوع عاسو كلا هادلا أرنتا يو أرنكال أو كسابسن وزاردة عدالة مريكن كا يو FBI دا أو حالدو دو أي إمي كا آدو عكران تهي يو حيرادة عصب أو أوصو ساري دونالد ترامب أيان برنامج كا كفاقيد دونا waxay kala qayb qaadanaya sidii aan horeydi kugu sheegay abtidoon abtidoon arintan Obama iyo Trump aan ku hormarno Trump adeymo uu waayay la leeyahay ma keenin hadana wuxuu eedeynayaa madaxweynihii koreeyay arinta ka waran nadaro arintaas waa arin aad iyo aad hadda faraha uga baxday waxa keenay Donald Trump markuu sabtidii 3 Twitter saddex tweet oo isku xiga oo soo daba dhigay asagoo tweetkiisa ku yiri waxa hadda aan ogaaday in Donald Trump inuu ninka leeyahay Barack Obama uu dhageysan jiray telefoonada dhageysan jiray meesha liya Twin Tower la dhageysan jiray ayaan ogaaday buu yiri arintaasuna ninkaas wuxuu yiri ma nin xun baa ku tilmaamaa mase nin jiran arintaas fajacisay noqoto waa waxa taariikhda hore loo arag Mareykankana soo marin madaxweyne laba madaxweyne oo ku kala wareegay White House-ka oo arrin noocan oo kale ah ay dhex marto waxaan horay loo arag weeye haddaba arrintan maxaa keenay weeye su'aasha ay dad fara badan isweydiinayaan waxay tahay maxaa ku kalifay madaxweyne Trump inuu noocan u dhaqmo inuu mataqaanaa aflagaadada intaan leeb u geysto madaxweynaha Mareykanka Barack Obama oo nin sharciyo qaala ah Mareykanka waxaa sidaa la soconnaba waxaa mamnuuc ka ah in qof mas-uulihi uu amro in la dhageysto cid kale haddii cid wax la dhageysanayo waa in wax cad la keeno waa in wasaaradda cadaaladda la geeyo waa in wasaaradda cadaaladdu soo ogolaato markaas kadib ayaa dhageysi iyo hawleeda la geli karayaa maxaa haddaba keenay dadka qaar waxay ku tilmaameen Trump inuu yahay mataqaanaa hogaamiyihii been abuurka iyo wax isdabamarinta ama xaalad abuurka Donald Trump wuxuu caan ku noqday marka brasha fara badan soo fuulo inuu xaalad cusub abuuro si jawiga uu u bedelo si isla markaasna aragtida dadka iyo meesha la eegayo uu bedelo dadka u dhinaca kale u mara rabaabiyo waa arrintaas ayaa la filayaa arrinta keentay inuu Donald Trump noocan u dhaqmo maxaa dhacay oo ka horreeyey waxaa dhacay oo ka horreysay in kadib markii la taliyihiisii siyaasadda uu iscasilay General Flynn oo ay caddaatay inuu ruushka la kulmay xilligii doorashada ayaa waxaa kale soo baxday in wasiirka cadaaladda ninka uu magacaabay General Attorney-ga in uu been sheegay maalintii dhowaata markii la wareysanayay General loo magacaabay awoodeed ay sirtooda wareysanayeen beentaasoo ah inaanu la kulmin hogaamiyaasha ama madaxda ruushka xilligii doorashada socotay waxaa soo baxday inuu la kulmay laba jeer safiirka Mareykanka ayaa hadda soo baxday arrintaas arrin waxay ahayd aad iyo aad dadka nooga naxsan balse arrintu kuma koobnaan oo kaliya Jeff Sessions oo ah ninka General Attorney kuma koobnaan waxaa sa caddaatay wiilka uu sadex uu yahay Donald Trump Jared gabadhii Donald Trump ina tuu dhalin qaba inuu asaguna la kulmay dhowr jeer oo uu hadda qirtay asagu waa hadduu yiri anigu xataa waa la kulmay arrintaasi waxay daahfur u tahay arrimihii eedeymaha ahaa ee hore ee jiray inta uu la egyahay intee la egyahay kulug lahaanshuhu ruushku kulug lahaa doorashada Donald Trump ay arrintaasu marka har cusub bay bilowda taa weyta kaliftay inuu Donald Trump si uu arrintan u qaboojiyo waxaa kale soo socday arrinta uu doonayay inuu saxiixo oo ah mataqaana wadamadii la mamnuucay oo cadaaladdu ku haysatay marka si waxaan u hareeyo ayuu mataqaana tan u sameynayay waa taa abtidoon waxaan leeyahay wasaaradda cadaaladda Mareykanka iyo hay-adda FBI da Mareykanka ayaa iminka xaalkoodu aanu wanaagsanayn oo ishaya maxaa la isku hayaa waxaa jirta marka wasaaradda arrinta hadda ka hadlayay way arrinta la isku hayaa waxaa jirta ninka FBI da madaxda ka ah Comey iyo ninka isaguna hadda meesha ka tagay Comey waa joogay waxa ka tagay meesha ninka National Security Service-ka haysta sirdoonka haysta Elijah Kalapa oo meesha ka baxay isaguna labaduba waxay sheegeen wade ah raggii labadaa nin waxay ahaayeen ama labadan hay-adood hay-adaha wax dhageysiga samayn lahaa wey marka wax la dhageysanayo waa hay-adaha sameeya
marka waxay ninkala koobi wuxuu la hadlay wasaaradda cadaaladda isagoo ku yidhi waa inaad sheegtaan oo inaan la samayn waxaan hoy been tahay madaxweynuhu waxa uu sheegaya inay been tahay waa inaad ku sheegtaan sababto ah waa xafiiska amalkaas oo fulin lahaa adinka weeyo oo keen lahaa oran lahaa hala dhegaystaxin marka inaa arintu beenta adigu waa inaad sheegtaan arintoota laysku dhegaya waa taa waxaa kaloo dhacday Jeff Session oo ah ninka haysta ninka ah general asaniga in uu iska casilay in uu ku lug yeesho baaritaanka ruushku lugta uu ku lahaa doorashadooda doorashada madaxweyne Trump maadaama uu arrintaa iska casilay Donald Trump wuxuu hadda magacaabay ku-xigeen kaasoo noqon doona ninka la Rosenthal oo noqon doona Rosenthal baa la yidhahdaa waa deputy justice buu noqon doonaa isagoo ku-xigi doonaa waa ninka baari doona arrintan oo dhan arrintaas dimuqraasi waa ka dhidhiyeen waxaa la yidhi haddii cid wax baaris waa inuu ahaada nin ka madax bannaan meesha laakiin caqabad kale taalla aan doonaya inaan usoo gudbiyo daawadayaasha si arrintan loo baaro waxaa loo baahanya in baarlamaanku ay soo saaraan guddi madax bannaan oo waxaan baara laakiin arrintaas waa waxaan dhici karayna sababtuna waxay tahay xisbiga republicanka ayaa wuxuu haystaa saddexda awoodood ee dalka cadaaladii ayagaa haysta madaxweynihii ayagaa haysta labadii aqalna ayagaa haysta taas waxay ka dhigtay waxaan awood lahayn xisbiga mucaaradka ah ee dimuqraadka wax alla wuxuu samayn karayaana ay yartahay marka awooddiiba halkaa lagaga adkaaday waxay u muuqataa in wax badan uu Donald Trump uu manipulate garayn karo isagoo kaashanaya xisbigiisa maadaama ay jiraan qaar yaro kooban oo xisbiga kasoo horjeeda waa taxtidoon sidaad la socoto wuxuu soo saaray amaro cusub Donald Trump oo safarada ku saabsan wariyaashu waxay aad focuska u saareen sidii horey looga bartay isaga ayaa inta go'aan ma gaaro ku dhawaaqi jiray laakiin hadda waxaa leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda wasiirkii cadaaladda iyo wixii oo dhan ayaa hawshii la wareegay isagu amarka ayuu soo bixiyay dowladihii safarada laga joojiyay dadkooda waxaa laga saaray Ciraaq laakiin inta kale sidooda ayaa loo qaybiyey sidooda ayay ahaanayaan ayaa la yiri waxayna ku adkaysanayeen madaxdii shirka jalaayid qabatay wasiirka arrimaha dibadda ee kii cadaaladda iyo in madaxweynuhu arrintaa xaq u leeyahay iyadoo mar horena la isqabsaday marka arrintaa bal noo sharax muxuu ka bedelay go-aankii hore maxaa soo baxay horta nadaarow Donald Trump waa nin dhaawacan waxa weeye waahakoo udhaqmaya wuxuu dhaqmaya sidii bahal la dhaawacay oo caraysada argaagtamaya weeye waxaa jirtay sabtidii dhawood White House waa lagu kala cararaa layidhi markuu ka carooda markii uu Jeff Session iska casilay inuu baaritaanka ku lug yeesho aad buu uga carooday sawaxanka iyo guraxanka ka baxaya awoodeeda White House waa lagu kala cararay ayaa la yidhi sida warka lasoo wareeray White House laga soo wareeray arrintan wuxuu ku karay hadda inuu mataqaanaa xayiraadihii uu dib u saxiixo isagoo waxaa la yidhi meel private ku saxiixay oo qarsoodi ah sawir uu baala laga keenay isagoo sawax saxiixaya marka arrintu arrin mataqaanaa weli lala yaaban yahay sababta isaa ku dhacday weeye waxaa jirta waxyaabaha wax ka bedeleen waxaa ka mid a horta Ciraaq waa laga saaray kadib markii dowladda Ciraaq ay si adag uga hadashay arrintaa kana soo horjeesatay way ka waabteen arrintaas iyagoo ku afgoobaadsanayo madaxweynuhu ku afgoobaadsanay iyo ragga la shaqeynaya White House-ka Ciraaq waxa weeye safka hore waxay uga jirtaa la dagaalanka argagixisada saas awood ayaan uga saaray taas macnaheedu waxay tahay wadamada kale dee la dagaalama maayo argagixiso oo kale weeye sida wadanka Soomaaliya oo iyaduna ka mid a wadamada xayiraadda la saaray laakiin waxaa laga bedelay xayiraaddii oo kale in dadka green card-ka haysta laga saaro waayo ku jira xayiraadda waxaa kaloo laga reebay in marka hore waxay yidhaahdeen dadka kristanka unbaa loo ogol yahay inay xayiraadda ka madax bannaan waa lagu dara hadda ergaas waa laga bixiyey si kastay tahayba iyagoo hadda feeshar cusub lasoo saaray oo ka duwan kii hore haddana nadaaro waxay u muuqataa in tan lafteeda la jaalaj garayn doono oo maxkamadaha la geyn doono weli waxaa taagan tahay dadka muslimka ayaad u didanta macnaha dad baa diintooda iyo jinsiyadooda loogu dooday inay Maraykanka soo galaan marka arrintaani weli maysa dhammaan waa taa ugu dambeyntii arrinta Trump iyo dowladdiisa ayaanu ku jirnaa xogayaha guryaha ayaa meel isu soo baxa hadal ka jeediyey baa la yidhi hadalkaana wuxuu ku weeraray dadka madowga ah ee waddanka Maraykanka ku nool taana waxay ka caraysiisay
dhammaan hay-adaha waddankaasi iyo dadka waddanka Mareykanka ee iyagu wada noolaanshaha iyo nabadgelyada jecel. Marka xogayahan guryaha muxuu sheegay? Ma Trump oo kale ayuu dadka ula hadlay? wallaahi ninka waxaa la yidhaha Ben Carson. Ben Carson waxa weeye ninkii madaxweynaha musharaxna wuu ahaa xilligii mataqaan nimanka isu soo sharaxayay Republicanka uu ku jiray. Waa dhaktar qaliinka maskaxda iyo waxaa ku mataqaana takhasusay. Waxaa laga dhigay wasiirka guryaha. Hadal cajaa'ib loo ummadahoo dhan ay la yaabeen, madowgii baa la yaabay, waxaa la yaabay civil society-ga ayuu ku hadlay. khudbadiisa ugu horreysay oo wasaaradda uu ka jeediyo ayuu wuxuu ka sheekeynaya dadka waxa loo yaqaana American Dream, riyada America, America inay tahay meel qofku wax walba gaari karo. Meeshiiba wuxuu ku soo daray eray cajaa'ib lahu yidhi dadkii adoonta ahaa ee inta laga soo qafaalay Africa, maraakiibta lagu soo kaxeeyey, laftooda immigrants bay ahaayeen buu yidhi dreamkaas lahaa. Waa wax lala yaabay noqoto. Marka arrintaas waxay ka qaylisiisay civil society-gii, dadka xuquuqda dadka madowga u dagaalamayay, dadka mataqaana ka dagaalamayay, ka dhiidhinayay dhibaatadii loo geystay dadka madowga ee inta lagu soo xakaa lagu soo xiray iyo biraha qoorta looga soo xiray, laga soo kaxeeyey Africa, loo kaxeeyey in looga shaqeysto beeraha ku yaalla waddanka ay u dhexeeyeen adduunka cusub oo la helay ee qaaradda America. Marka arrintaasi arrin waxay noqotay iyada lafteeda dhaawac cusub ah, oo sida hadda waayadaa dambaba dowladda Trump looga bartay in dhaawacyada istaraatiijiga ah, dad aan aqoon lahayn, dad aan siyaasadda wax uga bilowneyn, dad waxay isku soo aruursadeen milyoneerro oo ay saxaab ahaayeen oo wax alla wax ay hirgelin karaan iyo wax alla wax ay ku hadlayn wax kale ay kala garanayn, realitygana ka fog iyo runtaba. Waataa waa maadsantaha abtidoon. Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrimo muhiima oo ay ka mid tahay wararkii ugu waaweynaa ee ka soo baxay waddankan Britain ee ku saabsan ka bixitaanka midowga Yurub. Aqalka sare ee waddankan oo isaguna aqalka odayaasha ee waddankan oo go-aamo dowladdu aanay jeclaysan soo saaray, iyo dagaalka Ciraaq oo iminka maraya meel xasaasi ah oo aanu idinkaga hayno wararkii ugu dambeeyey. Arrimaha waynu eegi doonaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayaysiisa. Waa isku soo laabanaynaa haddii aan la idmo. Bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo design-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana, waxaa codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah.
haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba, hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. Waxay dhawayaan markan waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bandhigga. Waxaynu ku eegaynaa arrimaha waddanka Ingiriiska iyadoo arrimahaasi oo faahfaahsan aanu idiin soo wadno. Hase haatee markan waxaynu ku bilaabaynaa Ciraaq. Si aad la socotaan, Ciraaq bilihii ugu dambeeyay waxaa ka socday dagaalo aad u culus. Dagaalada oo dhexmarayay ciidamada dowladda waddankaas oo gacan keenaya isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo si meesha looga saaro kooxda Daacish ee isku magacaabay dowladda Islaamiga. Dagaalku waxa uu ka socday magaalada Muusil dhinaca galbeed oo dowladdu ay lahayd inta badan magaalada gacanta ayaa ku dhigtay. Haddaba sida idiin muuqata sawirkan waxaanu ka soo xigannay telefishinka la yidhaahdo Al-Mayaadiin oo muujinaya xudka dhinaca Suuriya iyo Ciraaq u dhexeeya in ay ka soo gudbeen sida la sheegay ciidamo xoog leh oo ka tirsan kooxda dowladda Islaamiga oo ka yimid dhinaca waddanka Suuriya. Waxaana la sheegay ciidamadaas inay ku soo wajahan yihiin in ay qabsadaan gobolka la yidhaahdo Ninawa oo ku yaala dhinaca xuduudda, waxaana gobol ay sunniyiintu aad u degan yihiin. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay carqalad cusub ku noqon doonto dagaalka ka socda magaalada Muusil, iyadoo la leeyahay culays ka saaran ciidanka kuwa dowladda Islaamiga Daacish ee ku sugan Muusil ayay ka fududeynaysaa istaraatiijiyadan dagaal ee ay samaynayaan kooxda Daacish. Haddaba saraakiisha waddanka Ciraaq ayaa aad waxa ay uga caraysan yihiin diyaaradaha isbahaysiga ee Maraykanku horkacayo qaabka ay ku arki waayeen ciidamada xooggaas leh ee ka soo tallaabaya dhulka saxaraha ah, iyadoo diyaaradahana la leeyahay inta badan waxaa lagu qaldaa qiiq fara badan oo dhulka laga shido oo marka cirka aanay wax badan diyaaraduhu kala garan karin baabuurta soconaysa ee raxanraxanta u socota. Haddaba arrimahaasi waxay keeneen iminka kala shaki cusub oo soo kala dhex galay dowladda Ciraaq iyo isbahaysiga Maraykanku horkacayo, iyadoo ciraaqiyiintu ay u arkaan arrintaasi in si ula kac ah loogu soo daayay ciidankaas meelaha ay joogaan ciidamadooda oo markaa dhul saxaraha ay ka soo tallaabeen oo ay ka soo gudbeen. Haddaba Abtidoon, waa la socotay arrimaha waddankan Ciraaq. Arrimihii ugu dambeeyay dee waxaa la leeyahay ciidamo cusub ayay dowladda Islaamiga dhan kale ka soo weeraraysa oo ka soo gelinaysa muranka rayminka wuxuu ka dhex bilowday isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo iyo dowladda Ciraaq. Marka arrintaa maxay keeni kartaa? Arrintaasi waxay wax weyn u dhimi kartaa nagaarow dardarka uu ku socdo dagaalka magaalada Mosul ayuu hakin karaya. Waxaan la soconaa maalmahan guulo fara badan ayay sheeganayaan ciidamada Ciraaqiibta. Waxaa la soo warinayaa inay dagaal gaadmo ah
oo si lama filaan ah ay gudaha Mosul looga qaaday ee dowlad islaamiga lagu qaaday ee nimanka sheegtay ee kadibna lagaga qabsaday dhowr goobood oo ay ciidamadu ku sheegeen inay muhiim tahay goobahaas waxaa ka mid ah meesha dowladda ay ka tagay saxaafiyiin dowladda ee magaalada Mosul baa ka mid ah waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Mosul waxaa ka mid ah maxkamaddii marka dagaalku Mosul ka soo waa dagaal magaalo weeye guriguri iyo loogu dagaalamayo runtiina ciidamadu waxa hadda ka caraysiinaya ugu weyn waxay tahay dhaawaca dhimashada maal iyo mood ah ee kasoo gaaray Mosul xarunkeeda iyo iyadoo haddana laga yahay war meel kale haddana mataqaanaa ay buurta ay soo jabsadeen nimankii Daesh taas wayta ka caraysiinaysa brice fara badan bay ku kacaysaa dagaalka hadda uga kacday kuna soo socda dagaalka ay Mosul horaan inay ku xoreeyaan oo ay awooddoodii dhanna Mosul bay isugu geeyeen marka nimankan kooxdan la yidhaahdo Daesh way u sahlan tahay inay meelo kale goobo kale ka sameeyaan weeraro iyagoo weliba helaya ka helaya mataqaanaa dadkaaba dhinaca iyo Syria oo iyadoo ay arrintu murugsan tahay mulaal waa tahay ugu dambeyntii arrinta Ciraaq waxaan kaa weydiinayaa Maraykanka xulufada diyaaradihiisu ay hogaaminayaan la jira ciidanka Ciraaq waxaa leeyahay sababta ay ku soo daayeen ciidan xoog leh oo dhul saxaraha kasoo gudbaya ay u arki waayeen arrintaa waxaa ku haysta dhinaca ciraaqiyiinta Maraykankuna waxay leeyihiin annagu mabaana arag marka taa maxay kula tahay aniga waxay ila tahay in aysan run ahayn waxa ay sheegayaan reer galbeedku way arkayaan waxa meesha ka dhacaya meesha waxaa jooga sirdoonkii ama mataqaanaa diyaaradaha awakiska la yidhaahdo ee surveillance-ka hawada ka sameeya hadday ahaan lahayn kuwii Jarmalka hadday ahaan lahayn kuwii NATO-da kale hadday ahaan lahayn kuwii Maraykanka iyo dowlado fara badan ayaa meesha jooga yuhuuddu kama maqna oo meesha way joogtaa wax aan la arkayna haddad aan la arkayna meeshaan lama ridi karayo waxaan anigu isleeyahay sanuug laga qabo xagga ciraaqiinta waxaan ogeynaa yaa dhaweyto arrinta markaad meel kore ka fiiriso waddanka Maraykanku raalli kama aha dowladda Iraan lugta ay ku leedahay dagaalkan raalli kama aha waxay jeclaan lahayd dowladda Iraan in meesha laga saaro balse ciraaqiintu kuwa ka saaraya maaha marka arrintu meesha konfurintu ka imaanayo waxaan filaynaa halkaa taa waa tahay waa mahadsan tahay ugu dambeyntii daawadayaal waxaynu galaynaa arrimaha waddankan Britain oo aada dunida loo hadalhayo hadday tahay European Union-ka iyo caalamka intiisa kale iyadoo Ingiriisku ay qorsheynayaan inay isaga baxaan Yurub sida ugu dhaqsaha badan haddaba murano dhexdooda ayaa jiray dowladda waddankan qaybaheeda kala duwan iyadoo aqalka odayaasha la leeyahay go'aamo ayay soo saareen oo aanay jeclaysan dowladda ay hogaamiso ra-iisul wasaare Theresa May oo ku saabsan dhinaca ka bixitaanka midowga Yurub inkastoo la rumaysan yahay aqalka odayaasha in wax badan awoodda ay ka badan yihiin aqalka baarlamaanka oo horay dowladda ogolaanshiyo u siiyey waayahay abtidoon arrimahan aad baad ula socotay maxaa ku soo kordhay ka bixitaankii Yurub manaaro ka bixitaanka Yurub haddaan rabnaynaa si fiican u fahamno horta waa inaan saddex qaybood u kala qaadnaa qayb waxa weeye dowladda Ingiriiska baarlamaankeeda kan aqalka odayaasha iyo aqalka kale qaabka isu haystaan iyo xataa xisbiga waddankaasa laftiisa oo isaguna waxyaaba badan isku raacsan horta taas waa qodob u baahan in laga eego halkaa waxaa kale u baahan tahay in laga eego dhinaca European Union-ka aragtida ay ka qabaan waxaan iyo sida u arkayaan iyo falgalka dowladda Ingiriiska iyo European Union-ka ka dhexaysa qaabka ay u cayaarayaan mataqaana politicska ay ku kala bixi lahaayeen haddaan ku hormaro dhinaca labada aqal aqalka baarlamaanka House of Commons-ku way soo furdaamiyeen sharcigii lagaga bixi lahaa oo biilkii way way diyaar gareeyeen waxaa loo soo gudbiyey House of Lords-ka dabaaru marka la sameynayo biil waddankan Ingiriiska waxaa jirta qaab la maro House of Lords-ka arrintii la keenay House of Lords-ku waxay sameynayaan ragcadda hore dhageysi bay sameynayaan ragcadda labaad waxay sameynayaan dood bay sameynayan oo ka doonayaan ragcadda saddexaad guddi baa loo saarayaa sharcigii iyo wixii qodaalkii maalkii faansaa ragcadda afaraad waxa waa dib baa loo akhriyaa laba qodob way ka diyadiideen wayna ku gacansayreen qodobka ugu horreeya ay ku gacansayreen waxa weeye
دك أبص يروي يونيوك إلى لوجو قطمن تاس وحليل ووحق الضب يلاهن إنجليز كنا إنه هرسه وكشرف ويا وحق الضب صعب ويا دكان سوى نسمى ودكان ونويهن سوى نسعي عشوته بحيان دك نظيفة ويا وعندن بقرين مركز سيادة إنجو قطق لسوق ليان ووحق عرامة مرة أحيانا متغانا وحيابيه أمير شرفتني كرامي ديريسي إنا كلا مغانا ودمكر معها مكا عرضها طوال يسوق تاقي ولما هذا الله كلاعي الوحي كسوا بحب قدقي نوكي هرموكا كاعب بحتاكا وكمدي أي نكر إلى الموسيقى ورنعها مايكل كوف أيا أسابنا هذا كسوا بحب تورشاري أولي أي إن لغوكو قطوة بكاس معها وإنكو قطوة بكاس لغب بحيا وبرناك لغب بها dadkaas waa dad ingiriis ka degan ina la tiidoonaa way degraan shaqeeyeen ku yimaa shaqeeyeen ku degayeen hadda waa qodobkaas waa qodob qodob labaad oo waxa jira house of lords ku ay beesha ku darsadeen iyaguna qodobkaas waa qodob aad iyo aad dhibaato u keen doona tarisana uu keen doona oo ah in final deal kala sameeyo oo yareeyo inta la tago lagu heshiiyo in dib loogu soo celiyo labada aqal kadibna vote loo qaado waa amal iyo amal la diido qodobkaas qodob waxa weeye aqalad ah si loo yeeyo doorada laga yaqaan si loo diido doorada laga qabayo waa lagu kala baxsan yahay waxa jirta hadaba dad fara badan oo ayaa arrinta ka hadlay waxa kamid ah hayg ninkii dhihi jiray wasiirka arrimaha dibadda hore marka xisbiga hoggaamin jiray xisbiga mataqaanaa tooriska hoggaamin jiray wadanka hadda xukuma wuxuu soo jeediyey in loo baahiyo ingiriiska doorasho cusub la galo oo arrinta cid mandate fiican haysata ay bixitaan ka qalfaaliso arrintaas taarisa meyna meerta ayay ku dhufatay waynaa koor timid marka horta dhinacaasi aan ka eeynay wadanka gurihiisa waxa ka socda waa taas xagga yurina yurinka haddaan u laabto waxaa meeshaa taalla maqaalo la isku haystaa jirta maqaalo waa maxay bixitaanku waxay idinkosgaraynayaan ay soo usoo jeediyeen ingiriiska iyo soo jeediyeen ilaa konton bilyan oo euro ayuu koos karaynayaa su-aashu waxay ta konta kan bilyan xagee ka yimid ingiriisku waxay soo baryahan baxaa saxaafada la hadalaya annagoo shilin la weydiin baan ka bixi karaynaa meesha cid wax lagula laba shil karaab baan ku jiri jirnay karaabka haddaan ka baxnayna waa ka baxan laakiin arrin baa meesha taalla nabaaro aad u muhiim u ah arrintaas waxay tahay waddankan ingiriisku iyo european unionka waxyaaba waxaa jira la kala gato hore waxaa jira heshiisyo badan oo la galay ama soo socda ama mataqaanaa qaarkood dhexda looga jiro heshiisyadaas dhaqaaladoodii baa laga rabaa nin european unionka ka socda oo nin european unionka ka socda oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi wuxuu ku tilmaamay siyaasadda theresa may dibigii spain oo suuq dad ka buuxa lagu soo dhexdaayo kale ayay u dhaqmaysaa sababtoo ah waxyaabaha ay isku dayayso wax meesha yaalloo maaha waa black and white buu leeyihiin waxay aada heshiis ku gasheen oo laydku lahaana halkaa iska soo dhiga wixii kale suuqyada iyo se wax u kala qaadan lahayna aan ka heshiino haddaad wax dukaanka ka soo gabato ood lala tag haddana ma dhihi kartid wixii lacagti ma bixina lacagtida lagi soo celiyo ama lacagti ma bixina mi dhigata waad gabatayba ama aad internet wax ka dalbato marka ingiriiska waxaa hor yaalla caqabado aada u waaweyn oo isa soo taraya oo waxaa hadda kuwa dadka usoo cadaanaya marka ay soo dhawaato bixitaankuba european union inay xaqiiqada dhulka keenayaan inay waxa jiro banaan keenayaan oo dadka ingiriiska aysan wada ogeyn sababto a dadka been baa markii horena lagu kiciyey been baa markii horena loo sheegay waxaa lala hantina iyadu waxay ku baxday waxaa qaatay yurub marka arrintu meel sahlo ma taallo european unionkana waxay wacad ku mareen inaanay u jexjexaynin siyaasadda baalxoogtada ah ee aan wanaagsanayn ee taarisa may ku dhaqmayso ee hanjaraadda iyo bootada ku dhisa aad baa u mahadsan tahay abtidoon daawadayaal barnaamijkeenna bandhigga oo aanu ku eegannay caalamka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaa igala qayb qaata alaaba injineer axmed warsame abtidoon oo jooga shifil waddankan britain ahna aqoonyahan soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha caalamka aada baa u mahadsan tahay abtidoon waa ku salaamaynaa barnaamijka waxaa loo farsameynayay cabdifataax shirawac anigoo nadaarahana waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu